wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland Cumar Cali Cabdullaahi Bade oo uu weheliyay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Dr. Maxamed Cabdi Xargeeye ayaa si wada jira ugu dhawaaqay in 19 qof oo cusub laga helay xanuunka coronavirus. Wasiirka iyo agaasimaha guud oo warbaahinta xog waran ku siiyay xarunta dhexe ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland ayaa sheegay in dadkan cusub ee laga helay xanuunka ay ku jirto xaalad dhimasho ah. Waxaa sidoo kale wasiirku uu ka warramay in dadkan xanuunka laga helay ay ku filiqsan yihiin Soomaaliland gudaheeda iyagoo kala jooga deegaanada Yufle oo ka tirsan gobolka Sanaag, Burco, Hargeysa iyo magaalada Buurama. Hadalladii wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland waxaa ka mid ahaa: maanta oo Jimca oo bisha ay tahay 8/5/2020 waxaad ogeydeen waxaanu howlgelinay oo shaqaynaya shaybaarkeenii casriga ahaa ee PCR-ka oo aanu ku qaadnay tijaabooyin, dad badanna aanu ka qaadnay dhiigag. 60 qof ayaa ilaamiga dhiig laga qaaday. 60-kii qof waxaa inta kale marka laga reebo 19 qof ayaa noqday positive oo xanuunka laga helay. 19-ka qof waxaa ka mid ah ilaahay naxariistee 1 qof oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay inna ilaahi wa inna ilaahi raajicuun, ilaahay naxariisto, jannada ha geeyo, waa maalmo barakeysan naxariistiisa ballaaran hasiyo ehelkiisa iyo qaraabadiisana. Waxaan leenahay sabri iyo iimaan. Dadka xanuunka marka laga helay imiga waxa ay kala joogaan Yufle oo ah gobolka Sanaag, magaalada Burco, magaalada Hargeysa iyo magaalada Buurama. Taa macnaheedu waxa weeye marka in dadkan baaritaanku aanu ku sameynay waxay kala ahaayeen: kow, dadkii hore xanuunka usoo dhacay qaar la kulmay oo baaritaan lagu sameeyey; labo, dad iyagu iskeenay oo markii calaamadihii ka shakiyeen yimid xarumaha caafimaadka oo baaritaan loo sameeyey; saddex, iyo dad isticmaalay nambarkii 988 oo adeega caafimaadku u tagay tala iyo baaritaan loo sameeyey oo markaasna xanuunka looga helay; iyo dad aanu si aan u ogaano xanuunku intuu gaarsiisan yahay dadka ku jira goobaha ICU-ga la ilaado ee dadka aadka u buka lagu xanaaneeyo ku jira aanu ka qaadnay. Waxa kale oo idin sheegay, dadkaasi imiga dhammaantood waxay ku jiraan gacanta wasaaradda caafimaadka. Qaar xaaladoodu u baahnayd in geeyo adeeg caafimaad la siiyo waxaa la geeyay xarumaha lagu daweynayo, gaar ahaan cusbitaalka ku yaala dabla taagay. Qaarkood kuwa kale jooga magaalooyinka Buurama, Burco iyo Yuflana sidoo kale meelo loogu talagalay baa lagu hayaa. Dhammaantoodna way caafimaad qabaan, alxamdulillah rabbil caalamiin. Intaa waxaa dheer, marka maxaa ka imanaya shaacinta maanta? Aanu shaacinay kow, qodobka u horeeya ee imanaya waxa weeye in dhammaan dalka marka la eego uu xanuunkaasi gobol walba inta badan uu jiro oo xaalada ay jiraan xaaladahaasi, laakiin weli waa xaalada teelteela. Ma jiro weli xaalado meel ku urursan oo tiro badan oo meel laga helay. Sidoo kalena weli umaynu gudbin xaaladda ugu khatarsan oo aynay bulshooyin badan ay u gudbin karaan bulshooyin kale, laakiin waa arrin aanu cabsi ka qabno oo aanu isleenahay waa iman karta haddii aan dadku aanay maqal wacyigelinta iyo talooyinka caafimaadka. Waxa kale oo aanu wasaaradda caafimaadka ku talinaynaa in la yareeyo isku socodka. Awal waxaanu ka hadli jiray magaalooyinka gudahooga, imigana waxaanu ku talinaynaa qofku inuu safarka gudaha laftiisa yareysto. Wixii aan daruuro qasab ah oo laga maarmaan ah aanay ku qasbin qofku inuu iska joogo deegaankiisa. Waxa kale oo aan ku waaneynaa mar labaad, mar saddexaad, oo dhaqanka ugu wanaagsanna ah in la raaco tilmaamaha ugu horreyso gacmo maydhashada, oon aaminsanahay waa hubka keliya inu kula dagaalamano xanuunka oo la joogteeyo. Sababtoo ah mar haddii imika xanuunka meelu kaa jiro aanad aqoonin, meesha uu kuu soo raacayo ugu badani waa gacmahaaga, markaa qof inuu gacmihiisa ka warhayo oo uu dhaqo saabuun iyo biyo ku meedho mar walba. Gedasta kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdi Xargeeye ayaa ay warbaahintu wax ka weydiisay xanuunka coronavirus iyo xaaladaha cusub ee ku soo kordhay, waxaana uu agaasimaha guud si buuxda halkaasi ugaga jawaabay su'aalihii warbaahinta. Maanta sida uu wasiirkuba inoo sheegay, waxaynu ku darnay tiradeennii hore ee 19 qof, iyada oo tiradii hore aynu haynay ahayd 12 qof. Marka tirada xanuunka laga helay ee Soomaaliland waxa ay maraysaa hadda 23 qof, iyada oo tirada dhimashadu ay tahay 3 qof, tirada bogsiyaduna ay tahay 3 qof. Dadkan cusub ee 19 qofa ee hadda laga helay waxay u qaybsan yihiin 8 raga iyo 3 dumar ah.
waxa aanay saddex ka mid ah joogan gobolada halka sideed soo hadhayna ay joogan magaalada Hargeysa dadkaasi marka da'dooda la eego waxay isku jiraan dhamaan da'yada kala duwan ee dadka waxaanay u dhaxeeyaan da'da 18 jir ilaa 70 jir iyadoo dadka 60 jirka weyni ay saddex qof yihiin ee dadka 20 jirka yarina hal qof ay yihiin dadka kalena inta u dhaxeysa ay yihiin gaar ahaan dadku waxay u dhaxeeyaan 25 jir ilaa 54 jir dadka oo xanuunku marka asiibaya run ahaantii waa dadka imika sida ay noo muuqata da'da dhaxa ah oo ah dadka socda dadka shaqeeya dadka waxtarka ah ee dadka ummada de wax ku soo kordhinaya oo dadka xoogga ah ayaa imiga u muuqata inuu u badan yahay xanuunku ee sida daraadeed waxa aan cadeynaynaa in imika dadkii ugu horeeyay aanu geynay cusbitaal oo 6 qof ay hadda inoogu jiraan cusbitaalka daryeel halka 6 qof ay yihiin 5 raga iyo hal gabadh ah hal dumar ah iyo 5 raga 6 qof ayaa cusbitaalka jooga dadka intooda kalena waxa ay ku jiraan meelo isolation waayo dad xanuunsanaya ma aha inta kale waa dad xaaladooda caafimaad ay tahay caadi ay tahay oo wax calaamado aan lahayn marka waxa ay ku jiraan meelo isolation oo ay ku hayso wasaaradda horumarinta caafimaadku iyadoo adeegsanaysa wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidanka booliska sida daraadeed dadkaasi waa dad ay wasaaraddu la wada socoto oo ay gacanta ku hayso waxay noo muuqata markaa in uu xanuunkii uu soo kordhay kororsiyada waxa keenay shaqeynta uu shaqeeyay mishiinkii aynu awl dibadda ugu direynay oo imika ilaa xalay wasaaradda horumarinta caafimaadka shaqaaluhu way shaqeynayeen waxay ahaayeen heegan welina way socotaa oo ilaa imika dad ayaa shaybaadhkoodu socdaa imikada aan la hadlayo shaybaadhkii qaranku uu shaqeynayaa dad baana ilaa imika baaritaanka ku jira iyada oo laga yaabo in berrina ay soo baxaan cases kale oo aynu ku dhawaaqna marka waxa aan leeyahay tiradii way kordheysa ee xaaladihii way kordhayaan marka ummada waxa aan kula dardaarmayaa in ay xanuunkii uu dhaafay halkii hore deedna ummadu ay u dhaga nuglaato wacyigelinta aan halkan uga jeedinayno.